Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta xoolo nool iyo qalab caafimaad ku wareejiyay ciidamada qaranka Soomaaliland. Wasiirkay weheliyeen agaasimaha waaxda qorsheynta Dr. Maxamed Xaamud Maxamed, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kormeer ay mas-uuliyiintani ku marayeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka militariga, kadibna waxay shir jiraayeen oo ay ku jiraan saraakiisha ciidanku ku qabteen xafiiska agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa wasiir ilaa agaasime ama isuduwe ilaa agaasime cusbitaal ilaa shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursinka waxa weeye sida hagar la-aanta ah ee ciidanka qaranka ay ugu soo gurmadeen waqtigii xaaladdu adkayd. Gurmadkaasoo gaadiid lahaa, dhakhaatiir lahaa, dawo lahaa, maxaa idhaahdaa ilaajiida hore ay ku gaadheen runtii waxa weeye waa waxaan la ilaawi karin mahadnaq aad u ballaaranna waan usoo jeedinaya. Loo sheegay bahda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ugu horeeya wasiirku isuduwayaasha laga soo bilaabo Laascaanood, Caynabo iyo gobolka Togdheer oo ah ka ugu miisaanka badan referaalka guudnoo ahaa major surgery-ga ugu badan lagu qabtay. Labadii dagaal ugu dambeeyey waxay sameeyeen oo la isticmaalay dhammaan resourceskoogii oo dhan, hadday tahay dawadii, hadday tahay humankii, iyo haddii ay tahay staffkii oo dhan, iyo hadday tahay timekoogii oo dhan. Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa uga mahad celiyay halkaasi gebi ahaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee haya hawlaha isku barbartaagaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii gobolka aad mabsuud ahaa gobol ahaan markaad eegto caafimaadkii both military and civilian. Marka taa inaynu moralka ciidanka runtii aan hoos inooga dhicin, guushaasina ay usii weynaato, inaynu inaguna aynaan dhibin effortkeena iyo hawsheena aynaan dhibin. Guud ahaan aad baan idinku mahad celinayaa ciidanka iyo madaxdooda. Waxaan rajaynayaa in Burco of course waa sa neefcentarkii, Burco waa neefcentar waynu ka shaqaynaa cusbitaalka sideen isna u tayeen lahayn ama shaqaale oo dheeraado haddii loo baahdo, gaar ahaan surgery ama wixii qalliinka inaynu soo kordhino ama qaar halkan mase lix booda joogaan mase inta arintaasi ay taagan tahay waa inaynu inaguna rishafars ku sameynaa. Intan Burco un dayaryaan miisaanka ku dhicino Burco iyo cusbitaalka keliyahe waa in dadkii kalena la qaybsadaan cusbitaaladii kale iyo caafimaadkii bahdii caafimaadkii kale. Aada iyo aada baan haddaba anaga xaggayga anigoo wasiirka caafimaadkiina ah aada iyo aada baan shaqaalaha caafimaadka farmasiduwaha ilaa iyo ka jooga maxaa kliin garaynaya ilaa dadkaasoo dhow ka wada qayb qaateen aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadku inay kaalinta laga dooniyo ee waajibkeeda inay si wacan uga soo baxdo. Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koobi, Telefishinka Badcast 24, magaalada Hargeysa.